ما شاء الله، جزاك الله خير شيخ احمد نور مع عبد القادر، الله سبحانه وتعالى حق الحمد. شيخ سؤال شن وحنا كنت شفنا ولي بشي بركه سنين سؤال هذه ولاشن وحيلا ده واحد شو ودن ودن كم من ودن ماذا وعن قرح قرح وعن قرح لا أركيبا هذا وصل كي ما وحنا لا سومي نمشي نقوله وضد الإسلام أي دقيهين مس حرم كي مكة أيام متى أنا صعبها لقى فرا أيام كسومينا شيخنا الفاضل واحد شراء ودمو سيفا نوروي السويدن فينلاند قيبها دون قيب كم ده يا حجرته إن دور توسع على قراحة يسكسو كده ومتق أن لوجشرو قراحة يسكسو كده وختينا قال كل من مجد لوجشرو مركا أرمها حالة لسه ميا هذا موجود بركوت من عصرات لفتر كده أنا ضد بدن با محوها يا هرنسن صوماليات او لوكاس كل بات اسمع انت انا غا دماتكي سقاش ميدي محوها يا لا تكون شري ما كنت انا لا تكون شري بارك الله هذا سوق يصدر كتاب ابا وشنا وش على الشيخ انا قاضي فريد قدر مشكورا بارك الله فيك. اخواتي الاعزاء مثلا عن ومثلا رنتي جرتا وضمدنا لبا لو قيبنا يا لبا لو قيبن وضمدنا وفيرسو ان ودنكو يهي افر يا لباتن خلال 24 ساعه افر يا لباتن كساعه غدوودا habeenku waa 12 mesela maalinta waa 12 tusaale ahaan hadaan ka soo qaadno 24 saac wareega maalin iyo habeen waa 24 saac 24 saac gudahooda hadii wadanku uu leeyahay wax habeenna ee qaybna ay habeen tahay qaybna maalin ay tahay haba kala bataan ama islee kaadan sida afrika oo kale marka la joogay ama ha kala bataan sida wadamadan hadda galbeedka oo kale ku noolahay hadii laakiin habeen waxuun habeen la oran karaana jiro maalinna ay jirto masalan qoraxdu way dhacaysaa saacadu way yarihiin habeenkaa dee raban waa laba saac waa saddex saac waa afar saac masalan laakiin qayb habeena way jirtaa qayb oo xad shaki la-aana qayb kale oo maalinana way jirtaa haba badnaatee haddii arrintu sidaas noqoto u fiirsada wixii habeen ana habeennimaa loola dhaqmi wixii maalin ana maalinnimaa loola dhaqmi sidaa markaan leh macnaheedu waxa weeye haddii aad sooman tahay dhowr iyo toban saac sideed iyo toban saac sagaal iyo toban saac labaatan iyo kow haddii aad sooman tahay labaatan iyo kow iyo intaa taqriiban ama yaan afar iyo labaatan beed soomaha labaatan saac haddaad sooman tahay oo maalintu ay tahay ama labaatan iyo kow ay tahay weli maalin baad ku jirtaa fiirso weli maalin baad ku jirtaa haddii ay marka waxay noqon maalin inaad wixii salaad oo geli lahayd maalinna salaadeedii way ku jirtaa wixii soon ahaana dee maalin qof joogaata qoraxdii kuma dhicin haddii habeenkuna uu yahay intaa yar oo saddex saa afar saa iyadana intaasa habeena salaadihii habeenka dhici jiray maqrib iyo cishaa iyadana waxay noqonaysaa habeennimadeedii bay gelaysaa marka qaabkaasaa loola kala dhaqmi ama haddii uu wadan uu jiro afar iyo labaatan saa gudahood waa maalin qoraxdii way soo jeedaa ama afar iyo labaatan saa gudahood waa habeen wax maalinaba weli lama arag haddii ay sidaas tahay oo ma aragtay qofku marka tii hore waxaan idinu fiirso laa makana qoladaa hore waxaan rabaa inaan u caddeeyo waan sidaan wadamada u badannahay ama yurub noqda ama maraykan aan joogno saacadu ha kala bataan laakiin habeenna waa habeen maalinna waa maalin marka inagu markaa laa makana ma aadayno oo ma aragtay waqtigeeda ku tukan mayno oo dhihi mayno waqtigaasaa waqti inoo ah laa wadanka inoo dhowna aadi mayno oo dhihi mayno wadan hebelba intaasaa laga tukadaaya annagana waan ku qiyaas goosanaynaa waxaan ku dhaqmaynaa habeenkeennuna habeen buu inoo yahay saacadihiisu haba yaraadaan maalinteennuna maalin bay inoo tahay taasi waa qodob haddii uu yahay wadanku afar iyo labaatan saac gudahood ma laha wax la yidhaahdo waa maalin keliya ama waa habeen keliya marka waxaan u noqonaynaa wadanka inoogu dhow ayaan u laabanaynaa wadanka inoogu dhow sida gabadhu sheegtay waan u laabanaynaa oo habeen iyo maalin iyagu leh masalan tusaale norway oo kale hadduu qofku joogo wadanka usoo dhow oo habeen iyo maalin iyagu helaan waa kuwee baa la dhihi karaa haddii lasoo ogaado wadanka ugu dhow oo habeen iyo maalin haba yaraado habeen kuwee leh taasaa inaguna la xugumnahaa dhahayna masalan marka sidaasaa taasna loogu dhaqmayaa insha allahu tacaala marka qaabkaasa loo dhaqmo w
runtii fudaydsi badan baa jira ee magaalada anaga waxa jirta leedahay Alaska oo Mareykanka ee dhanka galbeedkiisa ugu xigto wadanka Ruushka ee xuduudu Mareykanku kala leeyahay anaga Seattle Washington gobolka Washington aniga hadda aan ku noolahay baa ku xiga ee runtii waan isla qabnaa oo umurta waa umur aan isla qabno dhowr iyo toban saac waxaan fili stadia toban saac ayaa anaga hadda soomi doonaa haddii Allah idmo haweenka iyagu waa afar saac isaga naftiisu kama badna meelahaas oo kale marka ama shan saac oo kale masalan salaada taraawiixdii kowdii iyobaa lagu gaari doonaa haddii alla mareykankii baan isku mid ahayn oo waxba tan aan iska ogeyn oo gobolka aan aniga ku noolahay baan filayaa taqriiban inuu ka mid yahay gobollada ugu sii adag ee maaragtay xagga iyo gobolkaa kale Alaska nagu dhegan marka la fiiriyo marka haddana macaa daalikii sidaa iyadoo tahay waa inaad habeenna wixii habeena aad geliso maalinna maalin aad geliso marka masalada inaan la fudaydsanin magaalada nagu dhow Alaska baa marka waxaa laygu sheegayay qoliyo iyagu maaragta 12 saac oon iska tirsada 12 saac bay maalintii ka dhigeen casarkii qoraxdu halkaa taagan oo 7 waxay dhacdaa masalan 11 something bay dhacdaa 11ka iyo 15ka qoraxdu u dhacdaa marka waxay iska afuraan 7 galabnimo afuraan waa xilli mindaatuurkii oo kaleba ee ku dhowe iska afuraan waxay leen 12 saac bay tirsadaan marka kadib baa guryaha la iska gelayaa oo la iska seexanayaa oo dhawaan la iska suxuranayaa marka qaabkaas oo kale ikhwaani waa cabas waa ciyaar weeyaan runtii waana aqwaal ee aad looga tabar daran weeyaan marka insha allahu tacaala diinta ha la ilaaliyo ilaahayna dhowre aan ilaalina insha allahu tacaala jazaakumul ninkii rabay inuu 12 saac iska soomow orod soomaaliya iska tagiyo meeshaad ku dhalatay halkaasaada wax sadaafada ku arkaynin wallahu aclam.